waa mid ka mida saraakiishii hoggaaminaysay ciidamadii jimcaale ama ciidamadii beelweynta ciise maxamuud ee maanta cibaadaystay cibaadaystay baa la ohan karaa saqraankii nimankii kabaha ka jaray ee baacsaday bari culustii gelbinaysay ee kala eriyey ee casharka u dhigay ee yidri nama soo gelaysid ee yidri nama soo gelaysid garoowe dadbaa iska leh nimankii muujiyey maanta lahaanshiyaha caasimadda puntland ee garowe ee ciise ruush sarkaal ka mid o hadlaya ninkaa ninkaa aad maqlayseen iyaga buu ahaa wuxuu muujiyey inaan ciise ruush lagu soo degdegi karin inaysan ahayn ciise ruush dad wixii raba la raba laga sheego la caayo islaankooda la caayo suldaankooda la aflagaadeeyo la bahdilo kadibna magaaladoodii si nabada loogu yimaado gaari korka furan la istaago makarovan laga hadlo sidii qardhe iyo boosaaso cali saleebaanki uu caayi jiray boqor burhaan boqor muuse u caayi jiray dadkiisi waa dhiidhin waayeen waa dhiidhin waayeen laakiin maanta garoobi cashar baa loogu dhigay weli fare kama qodnaaleen a waxyar baan dul istaagi doonaa muuqaalkan fadlan sii faafi oo meel fog gaarsay xaqiiqa production maantay magaalada garoobi ay uga shidantahay ciise ruush bay garab taagan tahay oo dulmi cad lagu soo qaaday lasoo hujuumay lasoo weeraray magaaladoodii lasoo ataagay la rabo in loogu laandheereeyo magaaladii iyagu lahaayeen in loogu laandheereeyo magaaladii iyagu lahaayeen dabbaabaad lagula joogo dheshiikayaal lagu qabsado maaragtaa la ilhaanaysto waxaasana wixii rag ka dhiman jira weeye xaasha lillah wixii rag ka dhiman jira weeye waxaa lagu sameeyey maanta laakiin heeriyada way iska dulqaadeen si cad oo gobonimo leh oo nadiifa ayay isaga wareejiyeen heeriyadii la rabay in dusha laga saaro wasladii xaaraanta ahayd ee dusha laga saaray ee la doonayay in lagu wiiqo awooddooda iyagaa iska dhacshay iyagaa magaaladoodii ka ceershay wiili waxaan lehy ciisoow ciise maxamuudow nimankaa marka mudug laga soo ceersado ninkaa cidduu ka dhashay anigoo si maaragtaa reeraha dadka ka hadhadlo maahiye marka mudug laga soo ceersaday idinkaa u hiilan jiray haddii la ydinku abaal dhacay ee la idin bah dilay la doonayay in la ydin bah dilo tarihiinnii in maaragtaa si xaaraano lagu qaata la rabay kursigiinni si boob ah lagu dhaco aad iska diiddeen idinkana weli waxbaa idiin harsan inta sakhraan geysdiir madaxtooyadii idiin fadhiyo oo oh, oh, uu kobishiin ku cabayy madaxtooyadii walow aad kabaha ka jartee maantay fari kama qodna faanoole ka kaca fadhiga ka, ka, wasladaa xaaraantaa iska soo saara kuwa uu dabado ku wata iska soo saara ninkii xabiib faarax shumiya ahaa waa cararay kabahaa laga jaray maantay cunugii yaraayee habar jecloway la dhihi jiray jermany isaguna dhaawac inuu soo gaara baa la xaqiijiyey xog faah-faahsanoo intaa dhaafsiisan kama hayo waxa weeye isgaarsiinta aad u daciifa magaalada garoowe saansaan colaadeed baa jirta ilaayo iminka ciidamadii danab waxay hor fadhiyaan agaarka madaxtooyada walow hoobiye ku dhacay guriga siciidani uu ka degan yahay madaxtooyada garoowe xaaladu waxaa weeye fari kama qodna la iskuma hadlayn karo caga badan kuma taagno xilli walbay ciidamadu isdagaali karaan waxa weeye hujuumka ciidamadii bnfaanta waxaa kala hortegey ciidamada danab iyo duufaan ee beesha ciise maxamuud u dhashay waxaan leenahay waslada xaaraanta intuu garowa ku sugan yahay wili gobanimadiina waxbaa ka dhiman wili gobanimadiina waxbaa ka dhiman kasoo saara iska soo cersha magaalooyin wuu leeyahay ha aado ha aado magaalooyin wuu leeyahay starahan ciise maxamuud baa leh lama fara gashan karo waxba maaragtaa cidna wax kama beddeli karto ciise hogaaminayo puntland xilliyadan soo socdo iyagaa madaxweyne ka noqonayo لحلني لحلي والله الله أبنا يا وحان كلوا من جودي أنا كديدني ملحتوا إلى كسر صارني عيرني بتبعد قرن كأساسني وحالين كدونا تيم مثل ملا أنا أسكسر صار تان قلدان سكران جزدي روحان ليا وقت كوم بهذا دنا بقوس وجهن كعر مش كعر كعر